madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana ku hadlay arrimaha taagan ee ku hareeraysan in siyaasadda Soomaaliya iyo ciidda ka dhalatay ee ka taagan Muqdisho Sheikh Shariif ayaa sheegay in dalku ku jiro marxalad halis ah isagoo dawladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay Sheikh Shariif ayaa sheegay in aaminsan yahay in dawladda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho ee shicibka Muqdisho la dhibaatayo waa sida hadalka uu dhigay maruu soo hadal qaaday ciidamada la soo buux dhaafiyay gargaarka xaafadda ay degan yihiin xinta shariif ayaa ciidamada dawladda ugu baaqay inay loo adeegsan waxyaabo ka baxsan sharciiga yahay dabcan waa ogtihiin bariyahan wixii magaalada muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka waxaan raa markii hore aan ku bilaabo tacsiyada dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacay dadkii dhintay ilaahay u naxariisto dadkii dhaawacana Allah caafiyo intaas kadib waxaan rabaa dhowrka maalmood ugu dambeeyay runtii magaalada waxay gashay xaalad aan fiicnayn waana misana in laga baaqsa karay arimaha soo dhana waa wax la xiriira dawladnimada iyo hanaanka dawladnimada iyo doorashooyinka annaan la xiriira waa danka kale madaxweynihii hore waxa uu si adag ula hadlay madaxda dawladda isla markaana digniin u diray isagoo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin hadii ay ugu ilaalin waayaan maxamed ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada ogyahay ugu yaraan lix bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay arrintaas ma dhicin mar alla marka loo sii dhawaado doorashooyinka ee aysan jirin wax la isku waafaqsan yahayna waxaa badanaya tensionka badanaya taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaato soo gaarto marka aad iyo aad waxaan ugu xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelaayo aan lagu wada qanacsanayn haddana intii la xali lahaay lagu xaliyo hab dagaal iyo hab ciidan aadan ugu xunnay waxaana aaminsannaa inay taarin sharciga iyo dowladnimada kasoo horjeeda keeni kartana dalkan meesha uu ka yimiday ilaahay ma qadaro inuu laabto ugu dambeyntii Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxa uu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah qof walba uu leeyahay waqti uu kaga baxo xafiiska waxaan leenahay dawladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso dadka la fariisato waxa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah doorashadu inay xor ahaato way xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhamaantood mid hadda jooga iyo mid aan joogin marka doorashadu inay xor ahaato xalaal ahaato arrin laga tanaasuli karo ma waa arrin qaran maanta hadii la ogolaadana bariis oo noqonaysa waxayna keenay qarannimada inay ku dhamaato meel aan fiicnayn sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshan in la dhameeyo laakiin haddana weli waqtiya la haystaa waxaan ugu yeeraynaa dawladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyay koow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dawladda xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqeyso wax aad wadahadal ku heli karto maxaa keenaya inaad ciidan u soo bixiso oo hadda waa la socoteen shalay yacni xaafadan sida ay ahayd maxaa ka jira xaafadda waxa ka jira ma jiraan waxaa ka jira war doorashada miiska la soo saaro waxaan rabaa hal nuqdo muhiim ah inaad ii sheego doorashadan hanaankeeda dawladda kaliya ka shaqeysa cid kale kale shaqeysa ma jirto dawladdu waa laba heer heerka dawladda federaalka iyo heerka dawlad goboleedyada ayagaasaa ka shaqeeyaan annaga waa soo dhaweynay laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oo laga aamusi karin annaga murashaxiin aanan muwaxaq aanan u lahayn inaan niraahno hanaankan waa khaldan xaq aan u leenahay marka waxa aan ka hadlayno waa xuquuqdeenni waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax xuseeya marka dawladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto madaxeeda ay furto dawladnimada Soomaaliya maanta uguma horeyso ninkii yimidna waa baxa laga shaka nin kastoo yimaado waa baxa miisaalna hadda uma baahdinna waa buuxaan marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo haddii laga tagaayana nabad iyo sharaf looga tago
dadkuna ayagu waa muhaafad iyo mucaarad ay wada joogan sharciga ku wada joogan haday si kale isu qadari waayeen sharciga u dhaxayaan rabnaa aad u mahadsantina maxamed somali star tv hargeysa